waa farxad bay noo tahay in talaabo laga qaaday oo lix bilood muddo ah loo qabtay madaxweynaha guddiga maaha madaxweynaha ayaanu muddo lix bilooda u qabana inuu kusoo daro oo uu structureka waafajiyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada sidoo kalena guddoomiye ku-xigaanka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xeerka uu madaxweyne Biixi ku magacaabay Komishinka Tamarta ee Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintaasi sharci darrada ee madaxweynuhu sameeyay ay la wadaageen golaha wakiilada, taasi oo golaha wakiiladuna muddo lix bilood ah in madaxweynuhu dib u soo magacaabo komishinkaasi islamarkaana uu xeerka Soomaaliya ay u qabteen. Xildhibaanku waxa uu sheegay in goluhu ay tallaabo madaxweynaha ka qaadayaan haddii uu ka dhagaadeego go'aanka golaha wakiiladu ay u gudbiyeen. Hay'adda korontadu waa hay'ad xeer ku aasaasan, laakiin qaabka loo soo magacaabo ee ay xubnaheedu ku yimaadeen structurekeedu waa sharci darro weeye, waa komishinka tamarta weeye. Komishinka tamarta waxyaabo sharci darrada ku yahayna ko waxa weeyaan xeerku wuxuu tilmaamayaa toddoba xubnood ee komishinka noqonaya halkay ka kala imanayaan, oo ay ka mid yihiin xubin ka imanaysa guddiga injineerada, xubin ka imanaysa guddiga looyarada ka imanaysa ama ururka looyarada ka imanaysa, saddex xubnood oo shirkadaha ka imanaya, xubin wasaaradda macdanta iyo tamarta ka imanaysa. Marka structurekaas madaxweynuhu wuu khalda, sidii la doonayeyna umuu soo magac, may ahayn madaxweynuhu inuu isagu dad gaara uu keeno, waxay ahayd dadka xeerku tilmaamay inuu madaxweynuhu keenaba ahayd. Talabaad ee sharci darrada ku yihiin waxa weeye guddigaasi waxa weeyaan qaabka ay isku dooranayaan hoggaankooda lagu dooranayo, ma aha in hoggaankoodu uu ku yimaado madaxweynuhu magacaabe, waa in toddobada xubnood ee halka hay-adaha aan sheegay ee kala duwan ka yimi in iyagu gudahooda iska doortaan oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayagu doortaan bay ahayd. Marka arinta anagu haddaan nahay guddiga khayraadka dabiiciga, tamarta iyo wax soo saarka aanu nahay, golaha waa anagii warbixintayadii siinay. Waa farxad bay noo tahay in tallaabo laga qaaday oo lix bilood muddo ah loo qabtay madaxweynaha guddiga maaha madaxweynaha ayaanu muddo lix bilooda u qabana inuu kusoo daro oo uu structureka waafajiyo. Haddii kalena tallaabada ay mudan tahay baanu ka qaadaynaa madaxweynaha laftirkiisa aanu ka qaadaynaa tallaabada. Tallaabo sharcigu noo ogolyahay hadduu dastuurka iyo xeerarka waddanka uu madaxweynuhu ku dhaqmi waayo, tallaabo aanu ka qaadaynaa. Xeerarka iyo dastuurkana waad akhrisanaysaa, taasaanad ka fahmaysaa. Marka tallaabooyinkan awoodda u leenahay, haddaan gol ahaannahay, uu golo awoodda u leeyahay. Geesta kalena xildhibaan Jamaal Cali Aadan waxa uu bogaadiyey xeerka shidaal baadhista oo maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen, waxaana uu ku tilmaamay ansixinta xeerkaasi guul weyn oo Soomaaliland soo hoyatay. Waxa ugu muhiimsan inay tahay horta marka hore in xeerarkii la helo, annaguna waddanka xeer dejintii waddanka ayaanu nahay. Arrinta ah shidaal ma ku jiraa waddanka mise kuma jiro waa arrin teknikaala ama waa arrin u taala runtii inay jawaabahaas ay bixiyaan waxa weeye sharaa'iga arrintaa ku hawlan iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo waxa weeyaan inta badan shaqadan gacanta ku haya markay fulin ahaan noqoto. Runtii iyagoo markaanu wareysanay waxa wareysanayna waddanka tuhun weyn aad u weyn baa ku jira Soomaaliland ay ku qabtaa, oo lagu qabaa tuhun weyn baa la qabaa. Wax walibana maanta ayay bilaabmayaan. Mar haddii sharciga waddanka uu maanta soo baxay, annagana runtii ka guddi ahaan annagoo golaha wakiilada arrintan khayraadka dabiiciga, deegaanka, tamarta iyo wax soo saarka uga wakiila, farxad weyn bay noo tahay. Golahana maanta waxa weeye saa uga mahadcelinaynaa runtii xeerka loo ansixiyey, soo jeedinteedu runtii waxa weeye lagu aqbalay. Runtii waxa weeyaana waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima. Ibraahim Joker, CBA TV, Hargeysa.